xildhibaanka ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku hawlan yihiin xalinta muranka ka taagan jiritaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir sida uu warkani ku eegayo wariyeena Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black xilli dhawaan warka soo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ku sheegay inuu san degma ahaan u aqoonsanayn degmada Kaxda oo ah degmada 17aad ee gobolka Banaadir ayna soo baxayeen cabasho ku aadan hadalkaasi oo ka imaanaysa shacabka siyaasiyiinta iyo maamulka degmada Kaxda ayaa waxa booqasho ku tagay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu u kurgalayay xaaladda guud ee degmada Kaxda xildhibaanada oo si gaar ah u eegayay amniga waxbarashada iyo horumarka kale ee degmada ayaa waxa ugu horreyn kulan ay la qaateen maamulka degmada oo warbixin guud oo ku aadan xaaladda degmada ay ka dhageysteen iyagoona xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee goobta ugu tageen wax garad culimaadiin haween dhalinyaro iyo guud ahaan qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Kaxda oo iyagu goob barxada isugu soo baxay si ay daroonkooda u muujiyaan gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdiwali Sheekh Yuusuf ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyay xaaladda guud ee degmada intaa kadib ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee goobta ka hadlay waxa ay shacabka u faahfaahiyeen sababaha uu la xiriiray kormeerkan ay ku yimaadeen degmada Kaxda iyo fariimaha ay ka wadaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaad dabanayseen wax badan ayaad wax sheeganayseen yacni xilligii dulmiyey oo degmadii Kaxda degmanimadeeda laga qaaday ayaad wax badan ka cabanayseen dhawaaqiina waa la maqlay meel fog iyo meel dhowba waa u gaaray dhawaaqiinana waa laga jawaabay waxaan rabnaa marka si deganaan ay ku jirto Soomaalinimo ay ku jirto wataniyad ay ku jirto in laysu maqlo ayaa muhiim ah waxaan rabnaa inaan idin sheegno dhawaaqiin iyo dhawaaqdeen oo lidin maqlay dowladda waa ay ka jawaabtay mar dhowna waxaad maqli doontaan waxaa ku faraxdaan waxaan fariin idin kaga wadnaa sida gudoomiyihii uu sheegay ku-xigeenka hore ee baarlamaanka mudane Sheekh Cabdiwali Ibraahim Muudey iyo xildhibaan Sandheere madaxdii ugu sarreysa qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waa idin soo salaamayay mudane cabdiwali ra-iisul wasaare cabdiwali waa idin soo salaamayay annaguna hadda waxaan nahay dadkiidu ku matalayay baarlamaanka soomaaliyeed waxaana halkan u nimid inaan idinla qaybsano shucuurkiina wixii fardiina oo dowladeedii kaga wadnay iyo salaantan aan idin soo gaarsiino aragtida iyo waxa aan qabtaan aan dowladda dhexe gaarsiino waxaan idiin sheegaynaa insha allahu tacaala maalmaha soo socdo waxaad maqli doontaan si gudoomiye Muudey sheegay waxaad ku faraxdaan oo ah waxa aad qoraxda u soo istaagteen oo arday iyo dhallaan iyo caruur iyo oday iyo waayeel iyo suldaan iyo shiiqa loo kala harin oo ah degmada Kaxda ee noqoto degmo عبد الرزاق جامع علمي بلاك صومالي تشانال مقديشو